hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ee Soomaaliya ayaa soo saartay digniin ku saabsan halista ka dhalan karta roobka guga waxana ay soo jeedisay in laga fogaado meelaha khatarta badan ka dhalan karta sida goobaha u nugul fatahaadda iyo daadadka roobka ka dhasha sodba ayaa si gaar ah waxa ay u tilmaamtay magaalooyinka Jawhar baladweyne buulo burte luuq doolow iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid ah degmooyinka ay maraan wabiyada dalka oo karkaarada ku jabsan kara waa haddii ay biyaha roobka aad u kordhaan degmooyinka kale oo dhaca gobollada Bay, Bakool, Galgaduud, Gedo iyo Jubbada Hoose ayaa ku soo baxay liiska digniinta ay soo saartay hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka gaar ahaan qaybta qaabilsan ka digista halista waxaa dhowaan gobollada dalka ka curtay roobka guga iyadoo cabsi weyn laga muujinayo saameynta ka dhalan karta waxaana xusid mudan waxyeeladii uu geystay roobkii dayrta oo galaaftay nolosha dad iyo sidoo kale xoolo ay dhaqanayeen halka magaalooyinka qaar ay biyaha dhigeen kuwaasi oo saameyn xoogan ku yeelatay shacabka halkaasi dega Cabdiqaadir Maxamed Telefishinka CBA Muqdisho Kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet